xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad looga hadlayay ka hortagga askareynta caruurta da'doodu ay ka yartahay 18 sano, waxaana soo qabanqaabisay waaxda wasaaradda gaashaandhigga u qaabilsan ka hortagga askareynta caruurta. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xubno ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka, saraakiil sarsare iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoo halkaas laga jeediyey khudbado markaa looga hadlayay dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed ka soo gaarta askareynta iyo sida looga hortegi karo. Abaanduulaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Jeneraal Bile Aadan Ibraahim oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la raaco shuruucda u deggan ciidamada, dembi weynna ay tahay in la askareeyo caruurta da'doodu ay ka yartahay 18 sano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa uga digay taliyaha ciidanka xoogga dalka in ay askareeyaan caruurta yaryar, isagoo ballan qaaday in wasaaradda gaashaandhiggu ay xoojin doonto la dagaalanka dadka caruurta askareeya. Runtii ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan ciidamada xoogga Soomaaliyeed waxaa looga fadhiya inay ilaaliyaan shuruucdaas caalamiga iyo sharcigii annaga iska lahayn, sharciga annaga kusaabsana ilaalinta xuquuqda caruurta iyo dadka tarafta dalka. Sharcigaas horaasu lahayn sida aan hadda sheegnay, laakiin keliya wuxuu u baahan yahay in dib loo soo celiyo, maadaama dagaaladii ay kubureen wax walbo macno noo samayn lahaa ay kubureen. Waxaan rajaynaynaa in dib loo soo celiyo, dib loo xusuusto la ilaaliyo. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Telefishinka Caalamiga ah ee SAB, magaalada Muqdisho.